ciidanka booliska bariga hargeysa gaar ahaan saldhigga maxamed muuge ayaa howlgal ay fuliyeen kusoo qabtay 419 litir oo khamri ah kadib markii ciidanku howlgalkaasi fuliyeen gacantana kusoo dhigeen khamrigaasi adeysanayaashii watiba waxaa howlgalkaasi ka warbixiyey gudoomiyaha degmada maxamed muuge iyo taliyaha ciidamada booliska ee qaybta bariga hargeysa waxaan joognaa saldhiggii degmada maxamed muuge halkan waxaa lagu soo qabtay khamri 419 litir oo khamriga ay soo qabteen ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan ciidanka degmada maxamed muuge saldhigga maxamed muuge qaybtiisa digaale bariga hargeysa kaasoo runtii ciidanka booliska ka howlgaleen markii xogtaa heleen si nabadgelya idan wax dhimashaa iyo wax dhaawacitoona ka dhicin ay u soo qabteen saldhiggana u keeneen ciidanka booliska aad baan uga mahadnaqnaa hadii jeer mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dadka maskaxooda lagu dhimayo wadanka nabadgelya lagu qalqalinayo sida joogtada uga shaqaynayaan waxaa nala jooga hoggaankii howlaha ciidanka booliska iyo taliye qaybta bariga iyo taliye saldhigga iyo saraakiisha kale booliska runtii aad baan uga mahadnaqaa ka degma ahaan sida mar walba ay noo garab taagan yihiin ciidanku heegi nagu yihiin howlaha nabadgelyada iyo maandooriyaasha wadanka la soo gelinayo aad baan uga mahadnaqinaa markii koowaadna maaha hada jeer ciidanku waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo ummadda badbaadadeeda aad baan uga mahadnaqinaa ka degma ahaan iyo ka dowla hoose ahaanba maanta bishu tahay 23-kii bishii 6aad 2022 halkan aan joognaa waa saldhiggii maxamed muuge ee qaybta bariga hargeysa gobolka mareeje halkan waxaan iskugu nimi shalay toobisu ahayd 22 saacadu markay ahayd 1:00 duhurnimo ciidanka booliiska ee saldhigga maxamed muuge weliba rugta digaale taliyaha rugta digaale iyo rag kaloo iyaguna gacan ka siiyey ciidanka military ka tirsan iyo shacabba waxay soo qabteen qamri dhan 419 mid dareejiina iyo 3 eedaysane iyo gaariga alan gruuserka oo isaguna marabuujintii intaba gacanta aan kusoo dhignay kolley hay-adaha sharciga baa loo gudbin doonaa runtii halkan waxaa nala joogaa nasiib wanaag gudoomiye degmada jalankii hoggaanka howlaha jeneraal ibraahim cabdixaaji oo ah hoggaanka howlaha taliyaha saldhigga maxamed muuge taliyaha saldhigga maxamed heybe anigu mid un baan odhan 2 kelmadood aan kusoo gebagabeynayaa waxa weeyaan dadweynaha degmada maxamed muuge iyo dadweynaha kale qaybta bariga gobolka mareejeexda qamrigaas meel kastuu maryana naga gacan siisaan dadka muqaadaraadka ka ganacsada quutana waxaan leeyahay meel kastoo aad gashaan kulli waa booliisku way dabagelaya waa laydin qabanayaa hay-adaha sharciga laydin hogeynayaa ka baxsanaysaan marka intaasaan kusoo gebagabeynaya ciidanka saldhiggana waa mahadnaqayaa iyo taliyahiisa saldhigga iyo taliyaha rugta digaalada iyagoo aad ugu mahadsan yihiin siay gacan ugu soo dhigeen